qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis hordhaca oo lagu doonayo in xaaladda Gaza lagu soo afjaro. waxaan ku hayaa qorshahan yaab kale uu Trump soo bandhigay iyo jawaabaha Israa'iil iyo Hamas dhankooda laga filayo. waxaan ku hayaa macluumaad daqiiq ah oo xaaladda Gaza qorshahan cusub ee la yaab kale Trump uu wado oo hadda warbaahinta si weyn u haysto. qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Sacuudiga ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo looga hortagayo Xuutiyiinta. Sacuudiga ayaa doonaya inuu xal u helo xaaladda badda cas gaar ahaan Bab-el-Mandab. 43 dal ayuu sheegay saraakiishooda iyo madaxdooda in Sacuudiga uu kulansiiyay. qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid ah muddadii ugu dambeysay waa markii ugu horeysay suuqyada caalamka la sheegay in shidaalka qiimihiisu uu hoos u dhacay iyadoo barihii la soo dhaafay uu kor u socday. maxay tahay sababta? iyadoo faahfaahsan baad iyadana maqli doontaa. qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Trump oo qaaday tallaabo kuna dhawaaqay qorshe Soomaalida iyo dad badan oo ka shaqeysta gawaarida waaweyn aad u saameynay. Trump ayaa ku dhawaaqay in ay kansaleen 24,000 oo laysan ama sharciga gawaarida lagu kaxeeyo iyadoo 28,000 kalena dhawaan la baabi'inayo oo la kansalayo. haddaba saameynta ay yeelanayso iyo hadalka Trump arinta uu ka sheegay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyana. qodobada iyo kuwa kale ayaynu dul istaagi doonaa. Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis hordhaca oo lagu doonayo in Hamas hubka looga dhigo. ciidamada Israa'iil la sheegay in la doonayo inay si tartiib ah Gaza uga baxaan. dowlad farsamo ama waxa loo yaqaan technocratic government in laga sameeyo Gaza oo ay Falastiiniintu dhisato. in la keeno ciidamo caalami ah oo suga amniga. qorshahan wali inkastoo Trump uu wato ogolaansho rasmi ah kama helin Hamas sida warbaahinta ay tabanayaan Al Jazeera iyo kuwa kale. qorshahani Israa'iil waxa ay wadataa mid ka duwan. shuruudo adag ay la fadhisaa halka Hamas iyana lagu waramayo in shuruudo kale oo adag ay wadato. intaana warbixintii ugu dambeysay Al Jazeera arintaas ay ka diyaarisay aanan eegin bal aan fiirino dhinaca Hamas iyo kooxaha iska caabinta mowqifkooda muxuu yahay. kooxaha iska caabinta waxa ay dhawaan sheegeen inay wareejiyeen maamulka Gaza laakiin ay wali ku adkeysanayaan militarigooda iyo awoodooda ciidan inaysan wareejinaynin ilaa iyo laga helay dowlad Falastiin ay leedahay oo xoogan. Israa'iilna Gaza iskaga baxayso. shuruudda ugu weyn waxay tahay heshiiskii shirkii Sharm el-Sheikh in la oofiyo oo Israa'iil Gaza ay ka wada baxdo. laakiin Israa'iiliintu wali Gaza ay ku jiraan oo qaybo badan iyaga kala baray 60% Gaza way haystaan ciidankooda ku jiro. dhinaca Israa'iilna shuruud adag ay wataan Netanyahu iyo kooxdiisa. waxa ay leeyihiin Hamas oo hub ka dhigin Israa'iil tartiib iyo si buuxda inta uga baxayso. marka qorshahan horay ayaa la iskugu dayay laakiin Trump hadduu dib u cusboonaysiiyay oo wuxuu doonayaa in gulaha taariikhiga intaana midterm toos loo gelin inuu sheegto. bal ila daawo qorshaha Al Jazeera ee warbixinta ay ka diyaarisay. Let's talk about what we know and what we have learned before this announcement. Donald Trump obviously very keen to claim the credit for the Board of Peace. A lot of negotiation was going on with the Egyptians, the Turks and the Qataris. They were talking to Hamas. There had been some obstacles in getting them to a point where they were ready to sign on to this, but it was made clear that financially things were going to get much more difficult for Hamas, that funding structures could be scrapped. There was definitely international pressure on Hamas to accept this. Now, it was all discussed at the Oval Office when Donald Trump met Benjamin Netanyahu just a couple of days ago, but the Israelis expressed their concern. They said they were worried about how this would actually work, and they weren't entirely sure that Hamas would stick to the agreement. So this is going to be a sector by sector arrangement. As the sectors are cleared and disarmed,
then more and more Palestinian police officers will be put to work. They'll work in association with an international coordination force, the makeup of which hasn't yet been cleared, but we've heard rumours that it could involve the likes of the Indonesians and possibly even the Turks, something that the Israelis might not be keen on, nothing that the Turks have ever confirmed either. And all of this will be overseen by Tony Blair. The intention is that Gaza will move towards the technocratic government that was promised in the 15-point peace plan to end the war in Gaza. waaya sheekadan inay hirgalays in kale xitaa Israa'iil ka baqayso waxay leedahay balantan Xamaas sida uu ilaalinayso ma naqaano Israa'iil waxay kale ka baqaysaa ciidamada caalamiga ah ee Trump uu sheegay in la keenayo inay ku jiraan Indonesia iyo Turkey sida wariyaha uu sheegay Al Jazeera waayo Israa'iil marna Turkey ma aaminayso Xamaasna haddii ay ku adkaysto xitaa inay joogayso fanninka iyo dhaqaalaha inuu aad uga yaraado saameyn kale ku sii yeelata ayaa cabsideeda ay jirtaa isku soo duub qorshaha waa qorshe yaab leh laakiin qaybta ugu halista badan ayaa waxa ay tahay Taami kooxdiis waxay doonayaan in 14 qodob qorshihii heshiiskii Gaza in wali lagu adkaysto oo ah in Tony Blair oo kor kala soconaya taasoo aad loo dhaliilay aqbalaadda qorshahani waa mid aad u adag laakiin mar kale ayaa dib loo soo nooleeyay waayahay saaxiibada qiimiga leh qodobka xiga barnaamijka Sacuudiga waxa uu diyaarinayaa howlgal ballaaran oo ka dhana Xuutiga Sacuudiga waxa uu lugto la galay dagaal uusan qorsheysanin iyo ujeedo uusan u diyaarinin wax qorshe ah oo uu ku qaabilo hadda olala ayuu wadaa Sacuudiga oo waxay u muuqataa in waagi uu ku bariyay waxa hadda wasaaradda difaaca Sacuudiga ay sheegtay sida ay warbaahinta Reuters iyo sidoo kale Al Jazeera dhamaan ay taminayaan 43 dal ay sheegtay wasaaradda difaaca Sacuudiga in ay kulmisay waxana warkan si qoto dheer u faahfaahisay warbaahinta Al Arabiya ee Sacuudiga laga leeyahay 43 dal waxa ku jiro dadka ay kulinsisay dawladda Sacuudiga sida wasaaradda difaaca laga soo xigtay saraakiil generaalo ciidamo sare oo dalalkan ka tirsan kuwa Caraba kuwa Afrikaana kuwa Yuruba ay iskugu jiraan qaar uga qayb galay dhanka qadka online-ka internetka iyo qaar joogay maxay tahay ujeedada dawladahan iyo ciidamadan iyo waxani ay Sacuudiga isku dubridaysaa Sacuudiga waxay doonaysaa xulafo cusub oo ay ku weerarto Xuutiyiinta inay hesho Sacuudiga ma doonayso kaliya dagaalka inay gasho waxay rabtaa qaabkii Mareykan uu ahaa intuusan ninkan Trump imaanin Mareykan dalku ma duuli jirin kaligiis intuusan dalka weeraray sida Iraq markuu weeraray Libiya markuu weeraray waxaasoo dhan markuu weerari jiray kaligiis ma weerarin xulufuu diyaarsan jiray wadamada adduunka intuu wadan karo dhan buu wadan jiray dagaal si hadhow xitaa dagaalku waa sharci darro iyo sharci waa looga doodin si kaligiis ciidamada uga dhiman si kaligiis qasaaro dhaqaale u galin Yurub oo dhan buu soo wadan jiray iyo Afrikaanka Carab intuu wadan karo laakiin Trump hadda kaligiisa weeraray Sacuudiga marka istaraatiijiyadaas wata 43 dal wuxuu leeyahay badda cas ila fura baabu mandab ila weerara lama garan karo marka arintani waxa ka gali doona laakiin qorshahan cusub Xuutiyiintu waxa ay sheegeen cid walba oo isku dayda in ay xoog ku furato ama ay xoog ku marto baabu mandab inay la kulmi doonto jawaab kulul oo kaga iman doonto dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen waayahay saaxiibada qiimiga leh qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo isku dayga Sacuudiga uu doonayo inuu xoog ku furo baabu mandab aanu meesha ku dhaafno qodobka xiga barnaamijka waxaan idinku hayaa qodob xiiso leh maantay war aad iyo aad u weyn ayaa soo baxay waxa aad hoos u dhac weyn uu ku yimid suuqa shidaalka si lama filaan ah ay warbaahinta sida Reuters u qoraysaa iyo Financial Times The Economy dhamaan warbaahinada dhaqaalaha iyo warbixinada caalamka ka faalooda si gaar ah bariga dhexe diiradda u saara waxay hadda qorayaan in suuqyada shidaalka caalamka gaar ahaan bariga dhexe uu hoos u dhac aad u weyn ku imaaday macnaha warkan waa war farxad leh iyadoo xaaladan lagu jiro shidaalka baryahan kor u socday hadda hoos u dhacay shidaalku soo raqiisay warkan darwalo badan dhanka Soomaalida bajaajleyda marka la sheekaysto wuxuu ku leeyahay shidaalka ugu qaaliyo
maba soo gaarin bay goormo heerka idinku qaaliyo hal mar baa lagu kiciyay ilaa qolooyinka badarooshada hal mar iska qaaliyay Soomaaliya hadda bal shidaalka raqiisiyaan warkan cidii u baan Reuters kala noqoto waxay kala noqotaa AP waxay kala noqotaa Al Jazeera bay dib uga daalacaan kartaa muxuu yahay warkan farxadda leh markii qiimaha shidaalka adduunka ayaa maanta hoos u dhacay in ka badan $1 halkii fuusto inkastoo dagaalka u dhaxeeya Mareykanka Israa'iil iyo Iran uu wali sii xoogeysanayo oo uusan dhamaanin maxay tahay sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay oo shidaalka maanta hoos ugu dhacay maraakiib badan oo wali si caadi ah uga gudbaya marin biyoodka Hormuz in ay gudubtay labo inkastoo qatarta amni ay sare u kacday sahayda shidaalka ayaan wali si weyn u istaagin oo wali waxa jiro in shidaalkii uu gudbay xuduudaha oo uu si caadi u socdo haddaba maxay qubaradu ka sheegeen arintani qubaradu waxay sheegeen in haddii xiisadu sii korodho qiimaha shidaalka uu mar kale si degdeg kor ugu kici karo waxaa la leeyahay kor u kaca iyo hoos u dhaca shidaalka waxa inta badan go'aamiyo xiisadaha ay wajahayaan dalalka shidaalka bixiya adduunka ama soo saara ee marka qaybiya waxa kale iyana go'aamiya kor u kaca iyo hoos u dhaca shidaalka qaabka ay u socdaan iyo isu gooshka maraakiibta shidaalka goobaha muhiimka ee shidaalka adduunka qiimihiisa kor u qaado hoos dhaca kamida Bab Mandab iyo Hormuz Netanyahu oo shalay hadal yaab leh buu ku hadlay oo aad loo dhaliilay wuxuu ku leeyahay xitaa dagaalka Iran hadduu dhamaado buu yiri waxaa lagu qasbayaa adduunyada ay wax ka barat in Hormuz laga tashto oo marka meel kale la raasado Suez Canal iyo meelo kale iyo xeebo kale meelo kale in la maro oo badda cas loo bato badda casna xitaa waxaa fadhiyo Xuutigana waxay xulufo leeyihiin Iran oo waba kala hadda iyada laftigeeda maray ninkii Sacuudiga ah qaati ka taagay oo meel ay wax ka bilaabaan la dugsiyada barashada Quraanka Kariimka ee macallin Quraan online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Quraanka Kariimka ee cilmiga shariicada Islaamka goob kastoo dunida kaga joogto iyo waqti kastoo haysato hadii baa shaqo ku jirto iyo hadii aad gurigaaga joogto mana laha jinsi u gaar dugsigan waxa wax ka dhiganaya caruur iyo ciroole rag iyo dumar kuwaas oo doonaya inay bartaan barashada Quraanka Kariimka aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxa kamid ah barashada Quraanka Kariimka akhrinta iyo qorista igada luqadda Carabiga iyo qaybaha shariicada Islaamka sida tafsiirka aqoonta Islaamka أحاديث النبي جاني ولبا فقيقا هذا بعديات والنا حريص بدن أو بدكيس الله ربنا كبر باريا برشة القرآن الكريم كا بحفافين واحد كوي دينيسا عوانا دا يتلفون دا شاشة كاغا مغدا ويا صاحب هذا قيمة لو قضبك قدام بأي برنامجك وحين كسو حرينا قيبتا ترام حالي وحا وكل واقع هذا للسامين يا كمانان كن بقلال كن أو كشقا يستقواريد ووين اللو يقانا تراجا truck drivers oo ay ku jiraan Soomaalida ayaa lagu waramayaa in arintani dagaalkan muddo dheer oo soo socday oo intii kooxda Trump iyo xaq jirka ay yimaadeen culays ayaa lagu hayay dadka in ka shaqeysta gawaarida waaweyn oo waxay ka mid tahay meelaha lacagaha ugu badan laga sameeyo taaga inkastoo hadda lagu waramayo in hoos u dhac weyn ku yimid Trump iyo kooxdiisa waxay cadaadis saarayaan darawalada gawaarida waaweyn ku shaqeysta ee gobolada Mareykanka iyo xuduudaha alaabaha iyo badeecooyinka u kala geeyay waxa hadda la keenay qorshe Trump uu ku dhawaaqay oo aan idin la wadaagi doono wuxuu leeyahay waxaan kansalnay 24,000 oo sharciyada dadka gawaarida wada ah oo sharciyo sax ah ku wadin xujada ugu weyn ee lagu haysto darawalada laysanada laga kansalayna waxay tahay in ay luqadda Englishka aqoonin non-English speakers alla dadka aan Englishka ku hadlin macnaha English ma yaqaana license-ka laga kansalaya haddii qof license-kiisa lama dhaha English soo diyaari haddii la xataa qofka waqti u baahan yahay 28,000 kalna waa kan kansalayna buu leeyahay markaas wuxuu ku anducanaa wuxuu leeyahay tani waxay shaqo abuur u noqon doontaa in ciidamadii shaqada ka fadhiistay dadkii hore Mareykanka dalka u soo dagaalamay dadkii cadaanka dadka maartay luqadda yaqaan dadka Ameerikaanka aballe waxa dadkan ajnabiga asalkooda
maraykanka dhalashadiisa qaatay ama deganaanshaha green card ka haysto ee gawaaridan ku shaqaysanaysa aawi xuquuqdoodii maxaa waxaa ogaanaysaa Trump iyo kooxdiisa kaliya uma soo dhiganin banaanka maraykanka Iran iyo Venezuela iyo xitaa gudihii maraykanka ayaa shafalka u ka socdaa ila daawa hadalkan yaab kale. Last year alone, illegal aliens with commercial driver's licenses caused at least 30 deaths and many, many very seriously injured. As president, I made it our official policy to enforce English language requirements for truck drivers and support American truckers on American roadways. We've already removed more than 24,000 non-English speakers from behind the wheel. We've also forced states to cancel more than 28,000 commercial driver's licenses unlawfully issued to illegal aliens. They were given illegally. As we get illegal aliens off the roads today, we're also taking action to replace these unqualified migrant truck drivers with highly qualified American veterans. balka sheekadan wuxuu ku leeyahay we have cancelled 24,000 licenses. We also can. waxay ku leeyihiin only last year they killed 30,000 30 people. soddon qof ay dileen only last year u dhahay